يا سلام يا سلام ودان تلوغو تلقل ملكي ورسامي حاجي حرقو او اتاقن غاري ساكانتي ومرب دانتا قودة بلشادة عنك داليني يا ملك دعاي سبوه داد قوادة عالمادي أوقف دالو دانتا قودة بلشادة عنك داليني يا ملك دعاي سبوه داد قوادة عالمادي تيفتي هوري تاية دالكو شعبكو خابي قدي الدورة تان ملك دعاي سنهاك الدوايين بشهادة تيفتي هوري تاية دالكو شعبكو خابي قدي الدورة تان ملك دعاي سنهاك الدوايين بشهادة وأنا أرى أن أنا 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 أعرف أن أنا أقوم بأولي ناي
waa gabar kartina oo wax kalmadi karto. Marka haddaan nahay gaar ahaan anigu waxaan idin culiyaana adalka kasiya gaar ahaan adalkeer bansheeda meeshii joogta ka matalayo waxaan ku soo dhaweynayaa mulki agadheera insha allah ilaahay idinkiina waxaan rabnaa ku raa inaan ogu rinaayada marka mulki ay kusoo dhawaata waxaa joogtaa gurigaadii ee maanta ma ahan in kuuro la weydiiyo rebel five sidaan dareensanahay nin walba waa ninkii mulki reer guuleed mulki aan naga taagan wayna naga qabaysan taanamaha oo dariska nalee mulki ay dadkii meeshan imaanaya waxaa dheeraatay inta oolaan eeraa meesha soo istaagtaa leedahay mulki aan doorani maalinta waxaa lasku qasaya siyaasada lasku qasaya hala daayo mulki xisbi bay u taagan tahay amaya siyaasadeenu ayaanla qaldin yaynan naga dhumin amaya gabadeenaan sugayne saakan aamusaa banaan baxne soomaalida nala deganaan u weydinaynaa kuura soomaalida nala deganaan u weydinaynaa kuura soomaalida nala deganaa dariska male daris baan inina lahay mulki waxaa laga dalay boolkay waxaa ku soo doorana eekeeda boolkay dadka dariska ku aadu maale aleele mulki intaan u maraa waa lagu tusi wadalaabu mari lahayn walaalayaalo kibaanadaan nigu saacdaynaa walaalnimadaan nigu saacdaynaa markay doorasho imaateena darisaa waadna duwantiina dad socdaan naga raacdin waxaan idinka codsani inaad la raacdiin aygu ahi wadaa qoom majhuuriya mulki warsame xaaji xarago waa gabar reer guuleed war reer guuleedo war magaca wax loo digaay lahaana magaca aan ka dirin wadiiga kadinta diiga wax loo digaayo ma jirto mulki haddee wax noo tarin hadda magaca wadato waa magaca reer guuleed mulki aa macnaynaa qatilkeed ninkii rabo taariikhda duugiyo buugaha la fiiri riyo waxay gargaaroo digii baahidood qabo adna waxaad gargaartaa ninkii baahi kuu qabto waa dulkaani hooye digayna daadihi dadka tagana gaari Yeah.
أنا فاتك أكو تاجن تاي مرحبا إلى مدورنا
inta kala wixii aanay ishiinaa ma maleen in wax la qabanayo ku dooranayna maxay hisaab ku leeyahay faadiga ma ku dhignaada kuma dhignaanayaa marka waxaan idin leeyahay mulki inigoo hadda faadiga ama filha jeedaan ama iyo kala jeedin faadiga u weesto faadiga waa la registration laakiin waxa wax idin ka doonanayo shaqsinimo fiiriya mulki ayaa wax idin soo doonatay oo gabadiinna ah oo qofka annaga nala taagan laga yaabo inuu suuqa gishanahayo inuu asaga wax idinkaga helo horta yaan igaga faaidaysanaysiyaasada waxaa jirtaa shaylaga korobagada korobagadaagaasoo intulaalka loo tagao kulaa laga qaban alaa wax lagaa qabasiyaan jiri marka waxaan idin leeyahay korobagada iyo beed inta ninikiooda kuwa yar nigala qaadanay kuraha ninka xaq kule siya